السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو هذا كلين. وعليكم السلام ورحمة الله. ابتسام سودو ولا شيء. قريب كل حجرة قريب صبح صبح ابتسام حسان. وعليكم السلام ورحمة الله. ولا شيء عبد الرحمن علي إذن أتهاجنت يا بابا محمد البشير سودو أبو جوني. وعليكم السلام فاطمة ورسمي. وعليكم السلام ورحمة الله خذن عبد الرحمن. وعليكم السلام صفي علي محمد. وعليكم السلام عبد الرحمن علي مدح صار أوس شافع حسن سود وهذا كل جين ورنمية وسوشيال ميديا. والله بالله شقوا إنه قضي حدا شقى كسب بحي توته يقولي وابطع توته يقولي وابطع سود وهذا سوشيال ميديا معجزة نقضي صح حدا وانا يلي قصو تهجري نرجع ما ديه كرنيه هذا واحد نرجع أوك بلاي باص ونرجع وقك والضمر كان كليتة حويان كان كسيل ليتة عقل المدي حيس على كوشرين ليق مسكحتيس وبوصنر مسقول باك نحفر مسكحتيس عقلي واستعماله مو صلاحين حكاها الله يا نينك قبل فيديو كسر دوبت انت انا صدق وبغضي فيديو كدو بس المهيس افلقا دينية خويدي المها ودشين افلقا دينية رجي سوماليات سمع عدو ذا ميل كغرد عينا رجي سوماليات سمع عدو ذا ميل بو كغرد عين قورك وحا اللوغة كالع عرين وحا صميرن با كجر طقن كأه نعس كأه حويان كأه انا ونين رج مرد حيو كاسو كالع او ونين رج ان لرد حي ماها قبدا كعقل بدنايد با قبدا ان اماجن الهي بان اذن كود داري ما يقصنو اي ادل خادانيس شن ما يترتو حدا شرط شن عنو ميوغت مس افري وغت I don't know adi number bay wadatay inta markuu ka hadalay halkee jirtay walaal macaan taas su'aal ah wallah shan iyo afar iyo saddex markuu ka hadalay xawayaankan nacaska oo aan damir lahayn oo ku dhahay guri kale ka soo cunteenayaan gurigooda raashin ma yaalo ku dhahay koronto la'aan ba guriga ka jirta koronto idinku uma jirto like intaas markuu ka dhalay walaal halkee jirtay allah maagii soomaaliyeedna maxay bahdilmeen qof isaga isbahdilayna horta waa very hard sida wadam khataay idinka isbahdilay bal hal lagari laba lagari ka badan u dul qaadan weysay way qaraxday marka bambal qarxiyay wali maartaa adiga bambal qarxiyay ninkaas doqonka horta waa doqon waa nacas weeye ragnimadan waxba kama yaqaano nin ragna kuma tilmaami karno علوش اسكوسن اي مجهاس حن حنو يرير او قاب درادة بادن فالحما كو دماته مركاسو هلقا اسكسو مخيخي هلقا بو دحدا كسو خرتي اي ام جوينت تو ورك ورشقدا ما الله كاسو قال انو شقينين او دارن كرا ما شقاي كاسو كلا الو فديا شهو دربيدو كعبا غبدا وخا دبر كاسي توغني ميد اوليه اما مارين مان او تنكلات غورستي قاب درنا ايدا او كاسي ليدت كاسي dugaagsan dugaagway iyadana ah bani aadam ma hane waxaan intay daawatay tan adiga ku qaadatay kaaso kale weey kan najiska kale jirin lagu tilmaamo ee nabiga iniga la dardaarmay weey nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay oo adduunka waxa ugu xun kuwa ma aragtay guryahooda aanan asturanin gaajada ku dila rafaadka ku dila silaca ku dila diyus baana loo yaqaanaa diyuuska kaasoo kale anugu gabadhan inay ka duubto ila qaldantay realitiga warka loo hadlo inay ninka ka duubto way qaldanayd laakiin afkiisa inuu kala furo ma ahayn dhab inuu aamusnaaday ahayd waxyaabuhu ku hadlayay discasting bay ahaayeen waxyaabaha afkiis kasoo baxay wax loo dul qaadan karo ma ahayn waaba lagu qaldamo waa laga duubay okay maxaa hadal cay maxaa ku gaarsiinay maxaad la caytamaysaa waxaa u sheegaysaa wax afaara internal ah internal affairska maxaa banaan ku soo dhigaysaa
way u leedahay koronto guriga kuguma jirto, way u leedahay guriga raashin lagama kariyo, gaajo idin hayso, guriga wax ka soconaysaan. Waxaas oo dhan waxaa ku gaarsiinaya iska aamusti lagaa duubto bal gidaarkaa duubo maanta oo dhan. Soomaalidan waxaan meesha ka dhacay wax kale way ku wareeri lahaayeen, ma ogaan lahayn. Da aamusi lahayd gabadha labada eedeen lahaa. Maanta wax adiga eed lagu saaray waad hadashay wey, way u hadashay, waana run. Haddaa hadlaysid wax wanaagsan ma ku hadashid, walaalay naga daa videoga iga duubin please, waa inaad hadlaynaa tartiib dejisid. Dumarku waa loo yara kaadiyaa mooyaane, inaa ceebtiini guriga ku jirtay banaanka waan kaa tagay buu yihi. Waan kaa tagay naan kala guursado kuma rabo aroomaan iyo that is not necessary. Waxaas wax necessary ma ahayn wallahi, wax necessary ma ahayn. Waa iska oo raggii kalead ku tumanaysaa, dadka kalead ku tumanaysaa, ilmahaadi baad u nixi weysay, guriga u socdeen baad kaga sii hormaraysaa. Anaa u tag, maxaad kasoo faa'iday haddaa u tagtid? Maxaa faa'iida kugu jira? Wallaahi billaahi waadi cali li waadi saaxib isagaa qaldan dayuus ah, doqon ah, nacas ah, hadii ilmaha laga qaato wax waaniyo miyuu waayo? Gabadha meeqa sana ugu yaraan 10 sano qaba ku 10 sano horta way isqabaan, because ilmahaas ay haysato 5 sano iyo 2 sano, ilaa Chinese inay yihiin masheegin dee 10 u dhalaan. Marka ilmaha ay haysato ugu yaraan 10 sano qabaan, niyo ninka ku qaldamina Soomaali Maxamed waxaa idin dhihi lahaa ka fiirsada, rag isku mid ma aha, ummadda Soomaaliyeed isku garaad ma aha, rag kale caqli badan baa jira, rag kale karti badan baa jira, kaasoo kale waa 100 milyankiiba hal laga dhexeelaa, halkiiba kugu soo aaday walaalay, u dulqaado, dhexda xiro, ilmahaada korso. Kolley mucjiso waad aragtay, mucjiso intaasaa kugu filane, mucjiso kaloo hadda kuu dhimanaad arkaysaa ma jirto. Suu caytamayada iyadiiba akhlaaq leh, dadkan gabadha ku dhegan, gabadha ka fuqa, niyo gabdhaha nixinka kala yaaba, gabadha qaladka wada saarayaan, because iyaga gabdhahi gabadhana ceeb u qaban bay u hariifayaan. Ha hariifina gabadha 10 sane soo dul qaadanaysa, way rafaadee nolosha ku siracday, ninkay difaacayaan, what the hell. Ninka maxaad askayna waxun ka raadinaysaan miya? Inaan waxun ugu jawaabna rabtaan, annagaana dambaajinina gabadhana ka leexda. Gabadha waa gabadh Ilaahay ka baqaysa, waa gabar muslimad ah, waa gabar mu'minad ah, waa gabar hooyo Soomaaliyeed oo la ceebeeyey wey, gabar la ceebeeyey wey, gabar adkaysan kari weyse wey, gabar inay baqayso actionkeeda ka dareemaysaa, videogan inay duubto waxay ku kalifa nafsadeeda u baqaysaa. Rabaxu kala daali jiray, wuu garaaci jiray gabadha nuskiinta, wuu cayn jiray, rafaad buu ku dili jiray, at least wuu isdifaacaysa gabadhan. Gabdhahanna oo gabadha ku tuufaya, gabadha af lagaa deynaya, gabadhaas idinka sharaf badan, wallaahi billaahi gabadha waa idinka sharaf badan. Waayo ilmay haysataa, way dul qaadan kari weysay, banaankay soo dhigatay, Soomaalidii meeshaa deganaydna Soomaali kala tagtay, kol hoole kala tagtay, waxaa xawayaanka ah way ogaan waayeen, familkaa maanta meesha ku rafaasan way ogaan waayeen. Ilmaha marka la qaatan idaacadaha sida looga cabaado unbay yaqaanaan. Ilmo Soomaaliyeeda meeshaan la qaatay, ilmo Soomaaliyeed basaan la yeelay, ilmo Soomaaliyeed ba kan lagu sameeyey, ha, gabdhihii way halaabeen, ajaanib bay wada raaceen, ajaanib bay kana yeeleen, kii kale keeneen. Ilaahay ka baqa, dadkaad jaefeynaysaan ka daaye, gabadhan aad saaran tihiin ka fuqa. Dad baa ninka u dooday, war ninkaan wax loogu, Ilaahay baan idinku dhaariyay haddaan jiranayn oo aadan xanuunsanayn oo aadan cuqdad kugu jirin, ma nin loo doodaad meesha ku aragteen? Nin sida dumarkii waa ka sharaf badan, ka aqlaaq badan, caytamaya, wuxuu caynayna familkiisa ah, intuu dhaxda soo xirtay calool kuusanoo feerkayga, intaa buu la egay calooshiis, feerkayga baa la egtay, iska soo maqiiqay, surwaalkii futada geystay, yuu kuleeyahay I work. Nin shaqeeya ilmihiisa laga garan lahaa, koronta haysan lahaayeen, raashina cunaan bay haysan lahaayeen, kumaada caydeen, enemigooda waaba adiga, ilmaha enemigooda adiga weeye. Ninka ku caya raashin la'aan iyo koronto guriga laga goostay iyo hooyadii oo rafa, qofka uu kuleeyahay shiiza welfare thief adiga ka dhigay, bal 5 cunug ay haysataa, ee maxay shaqo ka dooni, miyadaa shaqeyn kartaa, halkee wax ka keeni marka? Why don't you use your brain instead of your ass? Tan ma ka shaqeysiisid boosoneerkan kugu dhex yaalo, ilaa maskaxdaada boosoneer ba isku bedeshay. Markaa welfare thief leedahay, welfare thief adiga ka dhigay, 8 marka ugu dhaldhalaysa inay welfare thief la noqonayo ma kugu jirin miya? Warniyo dumarka la yaabanahayba, war dumarkan meesha ku jira ee gabadha af lagaa deynaya,
ninka diyuuska u dareenay idinka ka sii daran asaga ka aqlaaq xun ka idab daran ka rufiyaansan rufiyaamin baad tihiin waxa ninka u dooday u dhan waa rufiyaamin jahiliin ah oo meel u socdaan iyo meel ka socdaan la aqooninaa tihiin kulligiin all of you inta ninka difaacayso dhanba ninka ragga akhlaaqdiis kan buu ka adag yahay ninka ragga ee xoog uma lahan familkiisa caruurtiisa iyo xaaskiisa way ka nabad galaan wiligeed bal isguursan jiray la kala tegi jiray haddii la kala tagay in lais jaaifeeyo lais caayo oo lais jurxumeeyo khalad weeye ilaahay subxaanahu watacaala ragga muxuu ugu dhiibay furriinka iyo dalqada muxuu ragga ugu dhiibay ninka waa inuu adkaystaa waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiya waa inuu afkiisa waxa ka soo baxaya u miisaamnaadaan wey nin caaytamaya ilmuhu isaga dhala caayna gabar wax soo kale dhex mareeno war gabanan adiga maada dhalindeer dad bay ka dhalatay reer bay ka dhalatay calafka isku kiin keenay ilaahay hadduu idinkala fududay xaq umalihid inaad ku caysid xaq umalihid inaad ku caysid dadkan kale ee soomaalidii dad jaanis raadinayay baa jira gabdho meeshan ahoo khadyaan laga taagan yahay oo jaanis raadinayay ee ajnabi ugu galaan yuu jaanis siiyey war haddaa ajnabi u gashid gabare adunbaa go-ay adunbaa rafaaday adunbaa silcay gabdhahan u danaaninaya waxyaabaha qaaree foosha xun soo qorayo oo ajnabiga dhakaduu kaa kanwuuba hadlayba kan kale dhakaduu kaa garaacaya ajnabiga sa halkaabuu ku kala jaraya wallaahi ajnabiga soomaalida haa saas wey ragga soomaaliya maxaa ii geenayay kan maxaa ii geenayay hadhowna markii ajnabiga kusoo la go-day annaga nagu soo laabanaysaa balaayo waa taasoo kale reverse bay soo gashanaysaa reverse bay soo gashanaysaa ragga soomaaliya ma idinkaa samaysta ma meelaha idiinsoo suran yihiin kaasoo kaleaad arkaysaa waa carareysaa isdejiya relax isdejiya ajnabi qofkii u galay inta hadda ku jirta wayba ku jiraanba ama xanaaq ama iska daayo runtaan idiin sheegaya caawa wallaahi waan idiin istaagayaa runta cabdalla nervoso ay kusoo kacsan maxaashid naasha ee brother ajnabi bay utafaxdxeedanayaan saaxib sharaf ma leh anaa hadda kuu sheegaya right now ama xanaaq ama waalo ama dhimo ajnabi haddaa u gashid ani agteeda waxaa ka tahay nothing I'm telling you right now straight forward ajnabi naagtii haweysatay aniga waa iga dhammaatay inta aniga ila midka ahee damiir kalena waa ugu dhammaatay waa ugu dhammaatay hadduu ilaahay kula rabo inay ajnabi guursatid ingiriis buu kaa dhigi lahaa si ingiriisa u guursatid amxaar buu kaa dhigi lahaa si amxaara u guursatid soomaali buu ilaahay kaa dhigi si soomaaliya u guursatid waa inaad saa u fahamtaa ajnabigan aada u kala fafakanaysaan oo nigala celcelinaayo oo aad la dhudhuumanaysaan weliba way la dhudhuuntaan anaa hadda idiin sheegayo wallah ajnabigay la dhudhuuntaan iyagoo isdhahaya ajnabiga ma hadlayo sir ma bixinayo wuu aamusaya markaasuu inoo soo tabiya reporting life buu taagan reporting life maya nacaskan oo kale bilaabaya dee nacaskan oo kale daal iska qabanin saaxiib runta loo sheegin oo diyuus inuu yahay oo qur yahay oo furi xaar weyn yahay oo ragga asaagiisa uu saa ula hadli karin ragga qaar si xuna u fiirsid intaasaa laqi lahayd xawiyaan doqon ah oo jaahil ah ilaahay baa owlaad ku siiyey ilaahay baa wax kuugu daray inaa hadashaay inaa waxyaabaha qaar ku hadashaa magaca ragga soomaaliyeed adigoo wataa damiir xumay inood ma kugu raacsanin diyuus baana tahay kab in wejiga laga garaaca ahayd candhuufna lagugu tafa stupid kalb wallahi billah waraa gabarba intuu video ka duubtay uu kuleeyahay guriga heblaay u socotaa raashin ka soo cunaysaa korontadii baa maqan I'm going to work waa ku furay maxaa fureysaa furriinka ilaahay meel xun hakaa geliye baaya kugu dhacday dad awalba iyagaba qadyaan kala taagnaabo qadyaan sii kala dhex dhigay dad iyagaba yaabanaayo tumashada sharaf mooday buu usii bilaabay guurkii uu awal laga yaabanaabuu dadka sii fogeynayaa dad awalba liijaan lagu haysay dameeradii gabdhow gabdhihii labay u kala baxeen wallaahi billahi wax laisku aqriyaa barateen realitygan idinkala hadlayaa labay u kala baxeen gabar familkeeda sharaf iyo akhlaaq iyo maamuus iyo heebad usoo hoysay oo soomaalideeda dhexda kaga jirta iyo mid familkeedii fadareesay oo familkeedii midabta kortay oo ajnabi iyo waxaanan garanayn oo dhaqan u lahayn u gashay labadaba kala dooranaysaan wax ka dhexeeya ma jiraan ama ajnabiga muku sheegaya camal ula tumatayaa
أما أوجش أجنبي جوه حطلا وانا شايعا مالهم والبان لو صوت تبيه بلاي باص لكن بوصلني ربي أكتر إنك المقبول أنت حنا قصو تبنيه حوك صوت تبنيه صح حوك صوت تبنيه صح يمكن أجنبي لا يضحي ويقارنها يا أجنبي يسيد الصومالي ده عمل محرية أشاو ورجيل يا عينك كعليو ليك جرى أوجي الله ونحرسته جيل يا عينك كعليو عينك متقناضي قالوا دا مركو عين دا لو يا ولد ويجرتا قالوا يا انك قاعدين ويجرتا والله بدو كوده كونكشن كي سومااليدا اي ايدا هرت برتا كو كلا غو اي كو نو مور كونكشن كدخيا ما جرو رغ سومااليدو حيدين كغ ديغيا كو نو اس كو نو اس قبل في انا محسنات اخلاق اداب شرف لو وي بوحان كو هلا راديو كوا هلا خلادي مال والبا دولش مال والبا والسؤول البا لغا سو ساري قيق با لغا سو ساري ريالتي غين الله بنا قبلها الصوماليات نرق النوع عسا حسكي إلاليان قور كمارك اللي سقور سو حول ما أغانكر إلاليس لدقو مارك عد لدكتان ومن نير بالله بورصة دي سبناان كسيسو أم حابا كاسو كالقور وقادي حاب أولادن قرط وجرس أدونك وكينسا لا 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 رياليتي كسيدا صار فما عليه بطن كذا قربها صيب وكو كعصب وكو لو تاجل أيه نينك عداي وحقوم ولا نين والبو عد كو أرك ترين ستيشن ك وحقوم ولا سام وقتها يفان دام وحقوم ولا صاحي سيف الله يا سيف الله كوادد مسلم إيه سيف الله كهر ريان ويفهم حرام يفهم زين بريج ومسوق عامبا كوا حد يمادي كوا عصبنا إنه هذا وين عليه كنت في نورد وين حوانة إيه وأنا والق لداري فرق فرع ملها وراها دارة إلهي هدوك وقلت له قال إنا عدان جورستيد تعدان بو إلهي كاردي لها هدارة إلهي إنا جورستيد غانيس غانيس إلهي كاردي لها هدارة إنا جورستيد جامايكان جامايكان بو إلهي كاردي لها سومالي ريزن بالله كاردي reason ka Soomaali laga dhigay garo waana dhaqankaada haysta waana diintaada haysta waana akhlaaqdaada haysta waana ragan arosh kuskuusan lagu xir yar la iska dhex jirtaa waxa ku wareeri aabahaadii baa lagu kuskuusna aab awuga baa calool kuusna wal isku soo dalalay waxan waxa soconaysa illa aakhira la sidoo haysta ma lagu qaraaro jirto taa socotaan marka taa loo socdaa آخر كثير يا صاحبك أولها اللينا يا قصل كهكير يا صاحب حلو قصلي حد وقصل بعد هيك سيريس بين أولها اللينا وي والله بالله تالله كفتك كسارة رؤين أولها دلنا إلهي سبحانه وتعالى ريزن بو صومالي كهكير لكي ريزن بو هالكا صومالي كو أبوري رقي وحيكو عين على الكوصن اللي غير يريسة ورنتين أنا إذن كن رأسن أنا خمد الكوة على شكوص كوصن اللي غير عايدك بدها سوالفنا ماشيكان مرك ماشيكان لبو مرك هذا شو أو هرت تريبل إكس إل إلى بحيان اسأل علي إذا حتى تريبل إكس إل ناقتي اسمول اسمول قاعد نجرت أركس الله مرك يقول شو أو تريبل إكس إل إنت الله صعدا إذا مرك تريبل إكس كاس كأهاو أصلاً ما جري كاس كأهاو لو باسيس كاس كأهاو إسكو هاستا لكن مالن تا كبحدت outside of the square square كمان انت حقه قول رافتي او اجنبي او قشد او there is no more coming back for you صح there is no more coming back for you صح والله حلو قبريا سيدا حشيش دا لو عبو سيدا خمريق لو عبا لو قبريا سيدا اللوتن تا لو قبريا نولاشن سومالي دا اه اقلاق دا اي شرف دا اي وناق اي عزق اي شرف دا اي ماموس قلا فمل فمل صوب وقنا اي وحاس ادي واس ديسين adigi ee filin Soomaali ee sheekada Soomaali waa kala dhamaateen sax adaan kale in dajeedo weerasho ah u gareysa brother wallahi billahi ana hatta idin jeclahay wallahi naciima abdullahi barre ana hatta adunka idin ku jeclahay that's why idin ilaalinaya abdunur ana yaabay I don't know, والله بالله
iska calool kuskuusnaanay dhaqanaan leenahay annaka ow calooshana isku kuusnaato caloosha waxaana kuusiye waa macsarada naga buuxinaysiin waa cambuuladan ku rid leh exercise ma jiro ku rid leh exercise ma jiro ku rid leh acid camal cambuulada calooshay fadhiisanaysaa marka dhub wax kasta samee ma go-aysa ow waa loogu talagalay inaa meeshan iska fadhiiso lugahan awow socod ma jiro awow 1990 ilaa hadduu lugeynayo weligiis exercise kale ma sameyne free size colesterol ma jiro waxba ma jiro ala iska caafimaad qaba marka gabdhaha soomaali wax u sheegaya wallaahi billaahi tallaahi ilaahay wejigiisa ku dhaaranayaa gabara aniga dhalay ama gabar aniga dhalatay markay ajnabi aado maku farxaya dee waa naxayaa murug sila rafaad aabo walbo soomaaliyeedna waa sida walaal walbo soomaaliyeedna waa sida gabdhow wiilashiina soomaaliyeeda bahdilaysaan bahdilka ka daaya bahdilka ka daaya ilaahay baan idinku dhaariyay bahdilka ka daaya no one will ku farxaya walaashiis inay ajnabi raacdo ma jiro ma jiro wallaahi billaah aabba soomaalida ku farxay gabadhiis inay ajnabi raacdo ma jiro hasheegina waxaas odhan ma jiraan ilmo ajnabi ah dhalaysaa waa duqoobaysaa aakhirka wallaahi billaah waxaa ku hursan meeshii ejkar maal dhahaa meeshii dhaybarta isugu xiraaya ejkar lagu geynaa wallah soomaalida dhaqankaas male ejkar ma yaqaanaan soomaalida waa ku kaboobaysaa ama aniga ila joogaysaa ama wiilkayga la joogaysaa ama faamilka ma ka dhexbaxayaan dhaqankan dadka islaameedaada aqoonin faraha alla galaysaan ka daaya warka daaya nimay warka daaya saaxiibyaalo wallaahi billaahi laga daayo gabdhahanna sheekh wadaad kenya jooga wuxuu dhihi jiray caalamkii waxaa rogay buu dhahay dad caamadi ay u maleeyaan culummo culummadiina ay caamo ku tariyaan wax adduunka qasab mugta hadda gabdhaha wax dadka ku diraayo waa dad gabdhihii ay u maleeyaan rag toosanoo quman raggiina uu u maleeyo kan labaclabac ah halkee laga keenay yaa dhalay waxan waxan dhaqan halkuu ka yimi marka you guys are mir caught up in the middle middleka ku jirtaan waxa weeye hallays qabto haa way u xeedxeedanaysaa he can be ajnabi and muslim what's your point my point is if you are going to marry an ajnabi nigga why wouldn't you be ajnabi why would you be a somali why did god it's like you questioning god subhanallah that's not good you have a value dhaqanka soomaalida waxa lagu yaqaanaa yaray gabadhay gabadha haddu waxa soo qorqorayso gabadha soomaali hadday ka baxdo outside of the square soomaali hadday ka tilaabsato sankaa laga qabsan jiro waayagii hore uf baa la dhihi jiray saaxib that is our culture it's a culture thing walaalka adiga kula dhashaa kaa faanaya sambuuliya saaxib magacaa xataa ma laga maqlaa afkiisa so that's a dhaqan that's a dhaqan for us aabbahaaba wuxuu galayaa aabbahaaba wuxuu galayaa koomo adigii sharaftaada iyo qiimahaadi baa dhacaya because ninkan caddaanka ahaa daba gashay wuxuu u arkaa qof asaga ka mansabsan hooseeya oo cheap ah fucking cheap familkiisana way kula dagaalayaan waxay leeyihiin michael ma aragtan ha naag madow buu keenay african jesus christ tiga ka dhacay meeshaas kaniisadda ma kasoo baxaysa awow habarta waxaas suicide bay commit gareynaysa siday kugu yasaayaan wey iskuma warheenna marka annagana ayagiibaa sida u dareennaa gabartii soomaaliyeed markay caddaan u gashay gabadhiiba annagana naga dhimatay soo waa la kala war la'yahay marka caddaankana war ma hayaan annagana war ma hayno wallaahi billaahi tallaahi nin caddaan aniga arkay uqsin billaah oo gabar soomaaliyeed ku tilmaamayay trash of the toilet ninka yaqaanaa yaqaanee she is a trash buu ku leeyahy waa gabar soomaaliyeed of course way tahayba iyadaa iska dhigtay dee trashka annaga kumaana dhigin markay runta soo ogaato way soo kala fireynaysaa waxay kusoo laabanaysaa somali communityga kusoo laabanaysaa somali communityga dabeecad ay leeyihiin baa jirta gabar dhaqan xun ama xumaan lagu soo tilmaamay nin garaadkiisu weyn yahay wadnihiisu weyn yahay naxariis badan unbaa aqbalaya ninka kale orodkoo ku ordo ilaa gubadley ma la qaban karo wallah cabdi bila cabdi camal usain bolt orodkoo ka fagaarteeyo marka ladhaha gabadha nin ajnabiga soo furay and she came back to the community hadda cabdal ilaahay ka cusmiyay leedaa mayeelaanshaydaan wallaahi billaahi tallaahi aniga waxyaabaha idiin soo gudbiyo waxyaaba meaningful noloshiinana wax ka bedelaya waa wallaah su-aalaha marar badan isweydiisa anaa hadda kuu sheegaya saaxib background check aa la sameeya ayaamahan gabdhow isdaba qabta ayaa hore facebook social media maxaa la soo geliyey nin caddaana la soo geliyey
قبلو صور كيت سنايا حبدان وكو هينجر حبدان زكيكو واي حبدان زكيكو واي حبدان ها حبدان حور هاي ما بخيلنا صوره او وابقى مصنت هاي انا هوشي وتسكا مصنت ورزق عيبت اللي جارسينا يا فير برادر سي لو بهدل يا فير صور رده دا مش كو جر دع دع سكرول داون قبلها سوالي محيس دهيسي نين كان عدان كي مكو شيقا سوالي حقلهم إيسي قانان عمر واروا إيسي قانان سوالي دهو إيسي قانان صاحب وونا كل سورات سنة يا بيساقو أمالا يو فان you know أنا يكو فانا يو حوليه أي كلز عم ديرك بلاك جل ألديت غرانا يا عمر وار بلاك جل أما يلو جل ألديت غري what the hell are you talking about I'm Somali بلاك بلاك كشكين اسم حاوة هذي يس هنم سعديوت هاقين يا صاحب هنم ودنه أو زكيك لكن ما مرة حاس لها ورقد قرب محاك أقله ولا شيء ميا مي هاي ذا ميا مي هدنا صاحبه قالوا إنه ديجا يجوجر ميا وحش جدا لكن حماد أصلاً ما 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 أقولي لكن حماد السودان تأديه سانو إنه عيب قرنا يس زكي كويس شيء عن برنامج I know one two three four five هذي كرا أفكر كم كلا فرق ما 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 فرق أنا أم حارض أنا كنت بأرض يعني أنت جوا يعني توبيانك أو أنت أقش أنا واو أقانا زكيك أو أفكر لكن four four two دفاع أو defense mode is on when it's on it's on أو كون عربت أو كنت من عملنا أو هل قص أقجر أو I know everybody صاحب زكيك لكن أو مركا أركو إلى أو دعية وحارضها إلى ربي ورحمانه وطن الدنيا مسك لفتو عيبت هذا لا قد كسيريس كلا ودم تبقى مسك حاجة شو دلق ما إزدوك تأيده النور يعني هرك إلى جارسي سنت يمرك أكو أرك أجنبي بمكو شجع والله the way I see them سا أنا أو أركو يعني قف حو بن آدم ميله أنا قف قص حشمت ما حشمايو I don't respect them I don't think إني ب وحير أو شرف ليهن مو إلهن I believe disgusting وحول البحرن أو ملاياب وحول البحرن I can even imagine هذا عادي if you're sending a video كان وحيابها كوجحنا مسكح هذا كصورة إني كسي حنتها أنا أيام سنة لكن مركا أركب قبر من ويل سومالي للصعود أم ويل سومالي أو قبر سومالي للصعود that makes me happy that makes me proud والله فرحت فرحت وروح لسكور وروح لسكور هاي وانا مجرت صاحب وروح لسكور هاي أنا مجرته Yes, of course. Very unique, sahib. The idea of oh, ajnabi niggas don't talk. Ajnabi niggas don't do that. Ajnabi niggas they do talk, sahib. They do talk. They do talk. Oh, future normally hidde. Emri gas ukurmana ya. Fathal madas, aqlaq darradas, idab darradas ukurmana ya. Mid yugu yab khabnaed laf jay or lawar yaray or jahli nimad intas garte iyo yani se bin adan kseras. I couldn't believe oh we own it, I believe in our sihr like we own it, sahib. Grrr, why? Alex is not picking up my phone. Alex ka I abha I din to hoyada I oh. Australia jogna ma hana oh de. Bismillah rahma harya la gila. Harya la kufsal na lup oh. Melka la magin lehen. Oh, akhlaqda oh akhlaqda. أنا جو إدين شيء أنا جسيب قبلها الله الله والله رجع أو خارير أكون شر الرجع أو قبلها سومالي راح آخر كنا دم ببلا قال قبلها سومالي قار كودنا فتال ماشان كوف فتالوبي أو نعس كل نقضى أو نلاش كده عي أو حشيش ضد يخمر يو دراجس يبلاي بس يوحول بعبي شري يا أنتي سومالي اللي جبر شرف اللي قدر يا قبلها يجي ذا عشان أغلب dheeraateen fatalima dadku u horseedeen gabar aan u qalmin baasiisan isagana gabar dhilisiye oo u qalmin asagoo fatal ah you see yasaya u leeyahay waxan naag ma han xana loo sii gabdhaha Soomaaliya ee Afrika ee meel walba joogo oo la sirayo oo waxaanan aqoon goorta loo gelinay ka fiirsadeen irsaaqada Ilaahay baa bixiyay tan Ilaahay baa ku abuurtay adduunkan adiga rabitaan ah rabtid kumaada iimaanin Ilaahay baa kula damcay inaa imaato Ilaahay baa ku irsaaqay فتال كان هلكن لقى صدره يمشى لكينيو ودون ماشون كوايو حقول صدو هلكن ناقول بسون كي كقف صطي أركاسة أديجي لقو كينيو لقاعد ديجي يا نبي خطر إلمه يسئنو يهو كله أركاسة أديجي إسك ييلسا هيلينا ورهيلينا كوا إدي لجوجو شرف ضله أخلاق ضله the best people in life
كواس إيمانك إلهي إذن كوكيلي والله رنت إذن شيقيا أقسم بالله بين إذن مشيقيا رجع هل كان لقى صوت درا ماشى على كاني هل كان لقى صوت جوريا فتهلين وي هل كان لقى لكم ما هيستان وح جور سنة يعني ماله ضمير رضح حتى مو جور سنة يعني سكدة وح كلام فهم اللي ده سو ماليات مارك هو يوين كسو ماليتنا ورويل كذا هدو بيرتك ها قلي قبل لا إسلام كم حد اللي جوين إسا هذا هو عنو قال قدنا يعني يا قبل نص ضي ذي لعفن إسا نلاش شيء ذي لعفن إسا قبر ميلها نجوكت او قديان لقيت هاجين يحي او سي الله لأي سي الله يلا لقرين لأيه انتي ودنك لقي ويل قيل جر اوهو اقلاق اي شرفي اذاب اللغو صور نكاحيا what the hell is going on وحاس دين ميا وحاس لغن ميا وحاس لغن ما وبختي ربا وقلمان ربا بختي قلوا معنو سوما لسا لحظا والله وبختي ربا وقلمان ربا بختي قلوا معنو ورحال يسكده روحة هاليس كداي رجعن ماشي الصورة تحيلها وليجيس برضو مو شقينين ما الحين بتاعنا جرو وليجيس بلاي إيباس بكسر ما هو أي بقالدي بالله كياني أديك يبالغو غوري لابا بالبو كلي شوقي وكاس ولا بدي دم دمو ما أركيس أنا هتكون شيء دب دم بو ما أركيس أما حبسي بو قليا أما هوليه سي بو كلها بنيا أما واحد كلام برضه عاية أديك نفس ده أنا دم بالغة قلي أديك ندم بتسكج شهية لحظي المها إسلامين أدونكم معجزة كوكانتين وفتحل كاس أضمن برنامج كأنه كسوق هذا النقلة فتحل كاس وقلوي كاسا والرمب أفسومالي كوهلا كوكا أفسومالي ويدي ذنب إلهي بان كوك داري نيك نول عسا هاها قبرت اللوغي سيي سيي كور لا أفرس كالور لا قبر دي بوبي يسا يابا شيز فوق بوكولي تريد ماك وحيسو مستان فوق لا نيجيز فوق guess what فوق نيجيز تاكن أوفر صاحب هذا فوكس الشيء جسد يبقى أخلاقه إشرفتي يهبدي إسمار لمدي إيمانك يقدم بياها أنتي إسكت إذا عدانك you're not there you're not here you're in the middle you're in the middle لحظة كل شرطان أما عدان إسكت إذا لهذا أما بتشوف شو ليه لهذا إسمار لي وعطاه إلى هيبان كارد جي في ملك هذا نواد أي بس هدا كل شرط دوي قوة هدا ده كل شرط إنك فجوا هدا كل شرط إنا سو حاجة شدنا والله بيمو every Somali nigga got this mentality I have. نقول والبو صومالي هي mentality أني بجرب. Because أني كمانتها مرة بقبر أني أعطالي نين صومالي إهن إنو قرصده. Never. مجعلي. ولا شيء إلا قلطي. مجعلي. نين عداني إناكو أركو. أياد الله الإسكداي حتى text message أولي حتى ما أركي كرو. فوتو قيد أصارن فيسبوك لايك مصو صاري كرا حتى إسكداي وحقلي. Absolutely. لكن نين صومالي مركو صو صار I salute. He's my brother صاحب. نينك وناكسن صومالي أو ولاشي لدم عرها متجرو قوة كلنا سيدا سقرا ودم آه لبان قوة هين بصوحرة مرك عند ميرل كجرو مرك لحظة كجرو لحظة كجرو قوة لحظة كجرو وحوي قوة جبدها لكن حمد براية جبدي وسك بالبلاوة سما قال هذا وكل ششد ماسو يسوى ضياء لقن حما أبهد إيهويد ببريا لقن حما ABCD ميدين لحيات إذنك أوينتين إن إهنك قرطة مسكح لينك شكيسي محو بريا وحيا بها سو بريا ورقبرتها ولا شاي أخرى وروي خلط للطي وروي طال الدونتها إيمانك إلهي حكا قادة وحيا بها أقوري ستقف قبرة نمبي لدلت الرقع خويا لشي أبا للي سمع أدي سيبا أدي وحن بريسا قفلان سمع دي سيبا كو عياريسا او اباريسا حمان ايو وحانا لو جوغين ايو وحانا بقن اي فرع ولوحين وايقي هوري والله سمتانز وحكاش اللايا ورنيو 1940 جي محاو جوغي ويسي او إلا اي 1950 جي 50 جي ميش لوو غارة اخرى محاسكاق ايدو ويسي والله لقن كا مركاسي قروح بدنا دين تا مركاسي قروح بدنا وحول مركاسي بي قروح بدنا يعني. هادا والاقسي در يابا بلاي باس ايو وحكا يابي ايو محجيسو هذا السوشيال ميديا بلاتفورم كله جوش يجي وحياه أنا مسكح هذا سوق لمبا أركيسه هذا أيام هرب برنامج أو ذي أيام هرب معنا حلقة هذا سوق اليوم لنا برنامج كاسمر كسوق لنا أي ووح أنا مسكح هذا كسر دعي ويعني إسكاك كسر دعي برنامج كوحوقها مجرسن لهاد صاحبك جبرك كلا تجين أما صاحبك جبر أوفري والله بالله تالله مسجاش ليش وقروحة ليش وقروحة كجري إسكدة صاحبك ناق إكلت جنب جورسن لهذا ولا الكي إلتنا الشيء ناق وقبو
Ja, aniga. Mhm. Iska garta de. Waluwa. Ma furin ya Abdullah. Waluwa. Wu qaba. Mhm. No way socotaa yura. Asmaan waxa aniga sameyn lahayn maxaa waa way socotaa baa wuxuu kulay anay igu baxdaa buu kulay walaalkay ma ugu baxdaa qaxmadaas ma waata yaa saaxib walaalkay suu dareemaya marka imagine walaalkaas waxa suu ogaado ninkan kala socod lagama siinayo soo lama dilay aniga wax iga gaartay maxaa afkaada u kala furtay wallahi billahi wa kashalay why waxa sa u sameeyay oo u dhaxday saahibka anaga kala tagen gursan ani entertainment iga ahayd iyo baashaal iyo ma arkay dadka ideyadoodi iyo waxyaabahaas iyo you know just dadkaada ka farxi waqti la qaaday ka ahayd laakiin waxyaabaha li soo qoray waxa kale oo arkay wallahi oo billahi oo tallahi gabar ay soo qortay I don't know inay daawanayso video gani in kale waxay ugu dhaxday nina aniga wada sheekaysan jirnay ugu dhaxday fiiriya ninkaas aa wada sheekaysan jirnay wa is gursan rabnay dhaxday waxa baray saahibada aniga waxa li dhaxa farxiyo gabadhaan waxaa la dhahaa Khadiijo barasho wanaagsan waa saaxiibadee saaxiibey ninkan oo isguursan rabnaa waa ninkii isguursan rabo mustaqbalka dhow okay sidee isku barteen ay dhaxday saaxiibtade ka dulbooday ninkii bay guursatay ninkii ba hadda cunug u dhalay ee u dhashay kii loo baro saaxiibtade saaxiibtada barayso ninkan yani ninkan ay guursan rabo saaxiibey baro tii la barayo hadda qaba dhaqan xumadaas saaxiibta ku aamintay oo walaalnimo kugu bartay oo ma aragtay ku dhaxday you know this is my husband to be la hawla wala quwwata damir xumo badanida oo jiibsanida ni horta qofka markuu asaga isqaaliyeeyo oo sharaf isku yeelo sharaf yeesha qof asaga isa sii bahdilaya oo aanu sharaf iyo cizz iyo karaam iyo wuxuu rabaa la arag wax walba sameynaya everything buu sameynaya wallahi billahi tallahi waa yaabay aniga yaabay wallahi waasaban aakhir xun way oo saban aakhir xun baa lagu jiraa wallah adduunyada marka Soomaaliya maanta qof wax idin siiyo uma baahnaadeen wallah qof ay diida idin la wadaagoon baa u baahantihiin nafsadaada qiimee maxaa ku qiimeynaysaa waxyaabaha qaar waa inaad ka dhowrta nafsadaada oo aad u quurinba yaani waa inaad u quurin nafsadaada ninkan ajnabiga ah ee aakhir qari wixii la qariyay horta qurin baa ku jira wixii la qarqariyay qurin baa ku jira nin aanad mujtamacaada hor keeni karin oo aad walaalaha soo dhex fariisin karin oo aad bulshadii kale la qaybsan karin inuu xun yahay maskaxda ma ka shaqaysiis wixii la qariyo quruna ku jiro waay ninkan aan leedahay ma sheegayagu aamusa soomaalidoo kale maaha maxaabo sheegitaan ii sheegis la-aan maxaa meel xun ku istaajiyaaday waxxun maxaa kugu kalifay firiya baabuur la qaato waxxun maahan makhaayad laga soo cashay waxxun maahan dalxiis la aado waxxun maahan wax xun oo aad leedahay waxyaabaha qaar oo ii qarinaya horta adiga marka hore maxaa u sameynaysaa waxyaabaha oo lagu qarinaya ninkan aad leedahay waxyaaba ii qarinaya wuxuu qarinaya maxaa kugu wato ilaahay maka gambanoosid miya adiga ilaahay maka baqaysid miya soomaalida lee maka baqaysaa only soomaalida lee maa wejiga ka daboolanaysaa afrikaankan aa maalin kasta la joogtaan cadaankan aa maalin kasta la joogtaan ajnabigan aa maalin kasta la joogtaan ilaahay ma idin jeeda miya kasayir oo cajiib idin kaga sheekeynaya wallah kasayir oo cajiib ah oo ka dhexdhacday halkan idin kaga sheekeynaya wallah nin baa gabar cadaana isguursadeenna ma dhihi karay xaaraan bay isku qabeen ilan naafta diinna ma haysato wadaad intuu u tagen igu mihri muusa dhihin wuu iskala degay soo xaaraan ma hadda waxsma guurba guurka waxa weeye meel loo soo maruulee dadkaada waa inuu sharfaa ninkan reer baa kusoo korsaday aabbii hooyaad leeday walaalbaad leeday oo lagugu soo tiri tacbeelay marka gurigan lagaa kaxeynayo waa inuu aabbaha kugu ogaadaa gacan kale saasaa qaali u tihiin idinkii waa isasii qiimo tiray qiimo jabba isku rideen aabbaha in lagaa soo doono waa sharafta adiga iyo familkaada aabbaha buu imaanayaa wuu ku sharfayaa wuu kusoo doonanayaa sooridii buu keenayaa adaryaasha buu la hadlayaa meherkii baa dhacaya aroostaa rabtaan way arooskiiba waxaas dhan akhlaaq iyo sharaf baa la dhahaa ninkii calayd xal gabadhii bay isguursadeen shaquu tagay ninkii uu shaqo tagay isguursadeen anaa waa qurxinoya hadalka ilaa hadday ah I'm putting out there in a beautiful way wuxuu dhabar jababa wuxuu rafaadaba wuxuu silcaba wuxuu kadeedmaba guri buu gatay bayd of a mortgage aanu ku jirin waxba aanu ku jirin gurigii buu xalaashaday iyadaa kula qoran guriga marka
because meshan inu joogno lix bil hada isla deganaataan girlfriend kaada xataa half of your assets iyada leh waa kala qayb waxba kala qaybinaya brother gaariga kala qaybinaya bangiga lacag ku yisaal kala qaybinaya guriga kala qaybinaya waxba kala qaybinaya waxaa dhacday ninkii bail of buu ka dhigay wax yar oo isku aadistay meel insurance company buu iska yara furtay weligaaba daawo ama hadaawan adiga ku taala insurance company buu furtay safar buu aaday marka wuu soo laabtay safarka markuu ka soo laabtay nin cadaan ah oo indhihiis buluug yihiin timihiisa awowe gold waxay gabdhaha soomaalida ku waasheen waxaas weeye ilaahay baasaa noo abuuray annaka ma ilaahay saa naga dhigay jaguu karaan ilaahay keenay waxaa ka qaban kartaan male waxaa dhacday marka ninkiibu ugu soo laabtay isagoo gurigiisa joogaa iradu iska soo furay wuu soo galay saaxiibka mase nin baabush kuma amurto couchka saa ugu fadhiya saaxiib xinin yacda waxaa iga qaban kartaa uu taagan yahay aragaasee dhahday oo ma baby cam anay soo dhawoo camal fariiso maa soo dhawoo laynine who the hell is this oh ninkana ha he's just my ex boyfriend dhahday he just come to say hi waa hadda nin isaga ka horreeya looga dhigay waxaa la dhahay this is my ex boyfriend he just came to say hi don't worry about him ninkana nin soomaali weyda dhaqan buu lahaa adee arkeed baanu guriga imaan karin waagiis hore ex boyfriend baa yimid oo cad haddana shukumaankiisana dhexda ugu jiro movie yaablana la daawanayaa cake halkana lagu cunayaa oo xoolihiisa hadda jeebkiisu kasoo shaqeeya stress la-aan bankaarkana miiskuu saaran yahay gaaladana waa ilmo camal saacad rolex buu rabaa kaarka baa la xoqaya qarara ama soomaaliyo 15 sanad soo xamaalaysa oo ilaahaada ku kala fogaateen oo soomaalinimadii kaga baxday oo gabdhihii soomaaliyeed u cayin jirtay u aflagaadeyn jirtay dagaal buu bilaabay saaxiibka dhag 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 awow cadaankaa iskuta taageysa awow waddankan isagaa leh realityga marka laga hadlo 911 000 qabta australia saaxiib 000 amblas or police alaabtii daba casar saaxiib alaab ordays awow helicopter someone is in danger walla imaa saaxiibka xabadka dhulka loo dhigay dhac dhac waa la xiray awow galaal dhah adigi nacallaa nagaa sheekas nagu bilaabay fiiriya marka sheekada meesha ka qurmi doonta inta waaya marka familkee gabadha ka dhalatay yaa dhahaya awalba yaa ku dhahay afrikaan utagada afrikaankiiyo gurigiisa laga dhici rabo haaf la qaadan rabo stress lagu furay criminal recordkiisa la geliyey meesha oo criminal record laga dhigi rabo oo wax walba uga soo dhamaatay waddankan gabadhii baa lasii canaananaya oo la dhahaya maxaa kuu geeyay afrikaan ee leedahay mam I don't know maxkamadii baa la gaaray gurigii baa lakala qeybiyey wax walbaa lakala qeybiyey everything baa lakala qeybiyey adiga mid yaroo garaca isaga dhalayna meeshuu joogaa dhac isagana haafkiisuu leeyahay soo tan io maantaba soo shaqeeya charles support geeskan ay kaaga dhigantay noloshiiba usoo urtay marka nolol de nolol mahay awow wuu baxay soomaaliya la tagay gabar yaroo 15 jir baa lasoo guursaday waa lasoo laabtay sanad walba 5 kun baa laisku aadinaya waa la tagaya waa lasoo laabanaya waa la tagaya like 5 ilaa 10 sano waxaa shaqeynaysay 1 saac gudaheed kugu dhaafaan kowda hore marka maxaa ku hadday gabar soomaali ahaan laheyd diin bay leedahay dee waxay ku dhigi lahad niyo aniga xoolahaadana ma rabayn iyo nagu kala wad yno isdeen ani adiga google dhaafna maba kugu samayn laheenba aro no kugu qurbaha yimido ha danaqdi sheegay kuwa anigu kuwii dhaqan galhaa baa sheegaya gabar walbana waxay ku hamiyeysaa inay guri qurux badan yani nin qurux badan oo maaragtay ilaahiisa yaqaano oo diinta ku fiican inuu guursado adiga haddaad dhowrsoon tahay nin dhowrsoon baa helaysaa ragga haddaad adiga dhowrsoon tahay wiilow gabar dhowrsoon baa helaysaa yani nebi maxamed hadduuna nebi maxamed ahayn khadiijo muu helaan khadiijana haddayna khadiijo ahayn nebi maxamed way dhowrsanayeen labadoodaba allahuma salli wasalim caleyh khadiijana ilaahay u naxariisto labadaba way dhowrsanayeen soomaalida 99% markaa fiirisid way dhowrsoon yihiin 1% baan ugu dhex jira 1%kane waa ku dulqadeynaa maalo bas wax ugu sheegaayo anoo oo gaari wada usheegaya anoo fadhiya usheegaya anoo taagana usheegaya anoo shaqeynaya usheegaya anoo murusada iska dhigaya usheegaya anoo gaaljac iska dhigaya usheegaya anoo abgal iska dhigaya usheegaya anoo raxan weyn iska dhigaya usheegaya anoo habrigid iska dhigaya xataa waa idin sheegaya kulli ama qaata ama haqaaninina aniga waxaa rabaa bas gabdhaha intooda fiican oo encouragementiga u baahan sharaf waxaa ku leedahay soomaalinimadaada sharaf waxaa ku leedahay
ninkan inta ka dhowr foontay inta un ba sharaf ku leedahay maalinta ajnabi u gashid maalinta nin soomaali oo meel xun taagan u gashid hadhow raggii soomaaliyeed eeday marka eed la soo istaag meesha na kuu kaliga marka min qalbigiina geliya saaxiib waxaad leedahay inta wax haysatid saaxiib waxaad leedahay intuu dhibka kaa fog yahay mar hadduu dhibka kugu dhaco wallaahi inaana saaxiib kula joogaya aada arki doonin saaxiibkaagii kugu soo horreeyey wiltaan ofa saaxiib isagaa kaasoo horjeesanaya isagaa kugu caynaya waxyaabaha hadda sameynoosid saaxiibee heblow kanaa sameeye saaxiibee heblow kanaa sameeye saaxiibee he saaxiibkaa iska ilaali saaxiib saaxiib wax la dhaho ma jira adduunka friendship yes nafta idiin dhexaysa way jirtaa laakiin saaxiibka xumaan ha ula tegin hadda ka hor haddaa qalad samaysayna gabdhaha soomaalida u fiirsaday way bara jilcan yihiin maasha allah ilaahay khayr ha siiya qalad kaa dhacay adigoo dhalinyaro ah ama adigoo aanan wax badan fahamsanayn qof bini aadan ah hala sheergaraynin qof bini aadan ah hala sheergaraynina qofna ha u sheegina walaakanka guursan rab ha u sheegin walaa everyone ha u sheegina ka qariya because haddii ceeb lasii qodqodo lasii qodqodo xumaane lagu tagaa the moment aa fahamtid inaad khalad ku jirtid maskaxda intaa ka shaqaysiisid isqabo dib isku qabo wanaag bilowa markaas adoo xumaantaadi hore ka sheekeynaynin laakiin ninkii markuu kula sheekaysto uu emotional ku tusiyo uu jacayl ku tusiyo uu iskaga kaa waalo uu balaay iskaga kaa dhigo haddaa u sheegtid de aniga ajnabi baan la dhigi jiray aniga waxaan la dhigi jiray jamaican aniga waxaan la dhigi jiray west african wiilkaas awow namxatri uu ku leeyahay namxatri dhisaankooda aqaala aniga namxatri ajnabi ahaa orodko ordo orodko ordo wallahi dib dambe never in your life saasaa ku joogaysaa halkaas xaboo kaa ordayna magaalo dhan buu u sheegaya magaalo oo dhan buu u sheegaya hebla or ha igu sheegin ha igu sheegin channel 9 maba ka degtuu leeyahay channel 9 idinka ma taqaaniin code cusub waaye channel 9 code cusub waaye marka wallahi billahi tallaahi walaal idin jecel ah aniga gabdhaho dhan soomaalida dhan way iguwada saman yihiin aroman anima idin dhahay ma qaldamo wallaahi billahi waa qaldama waqaldamo waa ilaahay subxaanah watacaala laakiin haddana again I want every Somali girl to be a good girl, a perfect girl. Gabar fiican, akhlaaq leh, asluub leh, aadaab leh. Yani mujtamaca saa uga dhexbaxaysid u socotid, you will be depressed. Depression kugu dhacaya wallah. Aakhirkana waxaa waaye hawshaada hol sahlan ma noqonayso. Communitygaadoo laga dhexbaxana diintii kaa fogaysaaba. Anaa u fiirsado wallah. Inta hadda ani aqaano community ka dhexbaxdo oo gooni ka degan oo aana soo dhexgelin oo cadaankaas iyo balaayadaas iyo kuwaas kale dhaqankaasay qaateen waxyaabihii mu'asasaadka nolosha ahaa xataa waxay la noqotay yacni wax adag like war inaa shantaa salaad oo dukatid inaa khanziirka iska ilaalisid inaa beekan iska ilaalisid waxaasad waxay u aragtaa something normal kee wax normal ay ma jiraan wallahi wax normal ma jiraan marka to be inaa communitygaada dhexda uga jirtid is better than inaad dhexda uga jirin wallah mar walba waxaa isku daydaan gabdhow ragga fiican raadiya nin rag ana hadduuba intuu ku yimaado shaydaan wuu jiraa ani ma dhahay shaydaanka yacni waa ka adagna no shaydaanka wuunoola dagaalamaya anakana waa la xarbineyna waa la dagaaltameyna laakiin ragga hal mid maskaxdaada geli saaxib walaashaa kula dhalatay maanta haddii aniga ii timaado xaaraan iigu imaado you wouldn't be happy waay marka gabar kale soomaaliyeed oo muslim ah uu samaynaysaa walaashaa haddaa aniga maanta intaa ballamiyo meel qaab daran geeyo clubbing geeyo khamri ka dharjiyo xashiish ka dharjiyo balaay ka dharjiyo you won't be happy farxad ma helaysid waa naxaysaa waay gabdhaha kale ugu samaynaysaa marka yacni damiirkeeni aawa waxa adiga walaashaa la rabin in lagu sameeyo marka ragga kale walaalahooda ku samaynayn u daa faraha ugu qaad I know waxaa jira gabdho iyaga kula soo doonanaya xumaanta kuwaasoo kale waa kuwa ugu sahlan inaad soo celisid nakaale imeek alla kaa qaadiya waxa saan ma ficinaysaan iyo saan maahane saas aamushada helab qofna ha u sheegin magaaladaada saan maloo noolooda saan noolooda yacni waano you can tell her walaalay this is not the right way you know this ragga marka waxaa ku jiro
kuwo markay sidaas sameeyaan u maleeyo inaynan gabar dambaba aynan la soo hadli doonin oo kale. War gabartii xumaan kugu soo raasan lahayd cirka Allah kaa geeyo, maxaa ku falaysaa? Gabdhihii waxay u bateen ninkii fiicnaa iyo ninkii xumaa kii xumaaya rabaan, weligood ba raasadeen. Marka adiga ilaahaada ka baq, walaashaa ay ka go-an tahay. Adiga hadda goor meeshan kaga qeylisiisid tan kula dhalatay walaga shaki la-aan, no shaki, wallahi wallahi shaki kuma jiro saaxib. Gabar islaameeda ka qaylisiinaya walaalkeeda ila fadhiisanaya aniga maalin walba ila joogo, walaasheena waxay noqonaysaa awliyo. It will never happen. Weligeed ma dhacayso sax, weligeed ma dhacayso. Arka Soomaaliya waxaa weeye wallahi billahi everywhere. Ibrahim Cabdirazaq, wallahi not only America brother, it's everywhere, it's every single place you go. Aakhirka fiiriya markay 20 sano jiraan gabdhaha ama 18-19 jiraan lama celin karo, sankeed haagaysa uu ajnabi u galaysaa, baari baa jira ku leedahay, meeshaana lid ka tahay ku leedahay, meeshaana lud ka tahay. War maxaa lid ah, maxaa shidan, maxaa waa yartay isdeji isqabo. 30 ma gaartay, waxaa u maleysaa hidaayadi minallaahi inay kusoo degto. Waa mar magaaladii CV-geedi kaarkeeda ay iska soo gubtay, ee isku dayaysa inay dib u soo laabato. Hadda ka faa'iidaysto wallahi, mar haddaasak hadda soo taabatid magac iyo masiibaba hal mar ay kuu baxaan. Mar haddee magacaas kuu baxo, awowe Allah ku aruuri, ama toobad keen ama ha toobad keenin. Soomaalidan awo wax ka madax adag, ow Soomaalidan wax ka faan jecel, kana madax adag sax, asagoo kula qasanayo kaa faanaya. Aamiin yaa rab. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaha Soomaaliyeed ha xafido, ilaahay ha xafido. Idinkana isxafida gabdhow, idinkana iswaaniye, ha isku caynina. Yacni ragga qaarkood waa xawayaaniin, waa daciif. Yacni nolosha waxa ragannimo waxay u malayaan gabar la haleeyo, ragannimo waxay u malayaan meeqa hadda sawiro qaab daran laga hayaa mataqaanaa, how many gabar Soomaaliyo saansaan u oonaa, cry me a river, meeqa sawiro laga, meeqa muuviya laga hayaa. Rag baa waxa ku shaqaystaba oo ilaa hadda chain camal slave, mataqaanaa slave bay u yihiin, slave wallah. Wuxuu sameey dhehe sameynayaan, waxaasna ragannimo maaha, waxaasna waa diyuusnimo, waxaasna waa duqonnimo. Gabar ayaa hore iska ooyneysa arkay oo dhahaysa sawir noocaas oo iga hayaa, wuxuu idhahwa inaa sameyn. No, you don't have to. Waxaan social mediahan laguu sheegayaba waa intay wax cusub yihiin, maskaxda bani aadanka way ka baxaysaa, noloshaada ha cadaabin. Qaladka haduu kaa dhacay ilaahay u daa, ilaahay waa kuu toobadkeen, adi bani aadan ha u toobadkeenin sidaada banaanba. Markaa qaladka kasoo laabanaysid ilaahay usoo laabo, ilaahay hadda u toobadkeentid ninkaa sawirka ama meeshuu doono ha geeyo ama meeshuu rabo ha geliyo. Dadna waad ka dhalatay, dadkaad ka dhalatay la tasho. Social media dhibaatada ugu weyn ee gabdhaha Soomaalida haysata waa kuwa video laga hayo ama waa kuwa sawiro qaab daran laga hayo, oo kuwa lagu cabiidsanayo oo leeyahay saa haddaad ii sameyna saana sameynaya, saa haddaad ii sameyna ma samayn karo. Wallaahi billaahi itallah inaana samayn karin. Inuu qof kale kuusoo adeegsado, qof kale kiisa laga soo geliya, haa adiga waa taqaanaa qofka sawirka kaa qaaday, marka qofkasun baa daba geli kartaa. Midda kale, haddii sawirka dartiis wax walba lagaaga sameeyo, hal su-aal isweydii, just one question weydii noloshaada hal xabo. Waxaa weydiisaa ilaa meeqo ayaa noloshaas ku jiri kartaa, ilaa meeqo sano yaa rakaato lagugu haysan karaa liajlihi sawir xun oo u dirtay ama kaamirad yaroo aad ishor dhigtay adoo yaaban. For how long noloshaadii oo dhan meeshaasi kusoo koobantay, marka any time buu kusoo wacayaa, anywhere buu kugu soo wacayaa. And you have to do it, wuxuu ku dhaho no you don't have to. Meeshuu doona ha la aado, sawirada lagaa hayo kuwa kasii falxun baa ku jiro internetkan, kuwaada maxay kaga duwan yihiin kuwa. Ha baqina, ha cabsanina. Qofka markaa kusoo dhiiratid oo aad runta u sheegtid oo aad tustid inaadan ka dan lahayn sawirkan uu kaa hayo, wallaahi been meel uu geyn kara male, wax ka dhegaysanayana male. Haddaa wadamadan horumaray joogtaanna waaba jaanisa haysataaba, marya kusoo raadsatay, conversation ba kusoo raadsatay, lacag ba kusoo raadsatay, lawyer ba qabsanaysaa, waa tusanaysaa anigana Soomaaliya ahaa leedahay, dhagaxa liigu dilayaa, ninkanana taas igu sameeyay. Horta asaga weligiis dambe lama arkayo, for the rest of his life dambe lama arkayo uu ku daayay. Wadankii haddaad joogtidna awa qabiiladii lagu fahmi jiray awa farmaajo uu dacwooda maya qabiiladii lagu fahmi maya wallahi awa, this is a serious topic wallah. Wajiga ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed 90% rakaata lagu haystaa sax, ayadoo yaaban ma wareersaneed gabadhaas, ma waxbaa si ka ahaa.
يعني شيطان وجرا شيطان كوكريحة مفتة در در كله إسقاوي ها فرق أو زكيك إسكريج ها كوكو أي شيطان كدوكا أود بدي وحد أطوبت كنتي إلهي أطوبت كنتي أولاد هذا دخلوا أطوبت كنتي مستقبل كذا أطوبت كنتي هبقن يعني جوش جوش وحكو جرتها أنت عبسيدك أتكانيش الأكلية والله جوش اللي جوش يجي وحكو جرتها أنت عبسيد المال اللي جنسي أو آه ده يصير أوكي whatever happen happen ويقول عادي قف كان إسلاف وما هانيو أدون وما هانيو وحور ربنا ما سمعني مالي والبو ماشوا دونه هاد مرجع سكر رئيس رجع بدن صرت ضمانة سوء أفجرنتي شكله ضمانة سوء أفجرنتي خلاص رجع وحى سمعني إنه حن ديلا إلهي قياو إلهي سبحانه وتعالى كبقى قبل أت عيبيني سوى قبر صوماليات وقبر ولا شاية وقبر كل الألطي وقبر أطشي وقبر كل لحظي إلهي كبق وقبلها أنك كلي ولا على منهن ما أنت أنك السوشيال ميديا إسكسو قلقلنا وقبلها إذين دفعنا إذين أمان كلي ولا على منهن ضمير يرى دين يرى أخلاقنا يرى جاهل نمو ينوحا كوغينين والله وحيابها قارة سمين إنسان قف إنمي حتى عدو قف حتى كما سمين والله قف أدونك ونعب حتى وحيابها قارة ماشان لقى سمين والله إنا كو سمين يبل الله إيت الله عذابت الله إقلي إنا سمين قف أدونك ونعب حتى حيابها سمين إنسان قبر لن ومستقبل إيو رجو إيو ما أرك ثي وحو البله يا رجو بيلي نيسا وأوحو إلهي رالك أهين إلهي وأودا مركز لتهاجي إنو نهزم كاسي إن دول صون قتل لكن إلهي ونحريز بدين جانس بوكسينا يا كسول لعبتي A time for you to come back إلهي مرول بوحكولي أدونك يجي إيسو عرر أنا يجي إيسو لابتا Come back to me كالي أنا يجي إيسو أرضا وأنا يجي أدونك إسكاله وأنا يجي أدونك إلهي قفو أبورتيا أديك دولي كدقى سامرك إلهي قفو أبورتيا أديك أمدك لكو دولي أساس سومالي ديك لو عليها تهايان قبدا هاد ملغي يا بامرك نندمو سومالي إني أمن No labadi ida darre iyo dhuqdhuq ku shiisana saas kala u dambayso wallahi rag haash hela yaqaano way wax u shukan sadan way jirtaa ee for iyo eel iyo kan ii samay iyo kii kale iyo waxa soo dhana laakin dadka awowga qaar isku ma jiraan rag qaar isku ma jiraan rag walba aaminina rag walba aaminina rag walba aaminina ragan kale rag iyo rag ragiba ragiba ni orang ni mesti bawa lupa jahara ya. Wallahi, I don't know. Entah kenapa orang pasal saya I don't know. Because ada halaga ya, gubur hausha igalah ada sih. Lawur gubur dah hausha igalah Allah ini halkan kunciran. Ina iya gentar tu tuh bikin usahat ini mudaan. Wallahi gubur dah sana orang usah gaya hadi dah orang yang kelingin matiin. Bukanlah bajarta, kumanam bajarta. Idin kadaran idin. إذنك كيني في بيكتر أمبو أخا فيديو والله يا سبحان الله هبقنا والله بالله تالله عبسيدا هالمر هدا عبسيدا إسكا قويسان وعبسيدا إذنك بحضا وكل إيرتان وحو سمينكر إنو كو سمينيو إنانو ميلنو قارين لابا مالين بالاو دوديا سوشيال ميديا واتقانان دي وحكالو كشدن باسو بحيا لا أسكو رماتي لوما بحسوستبا gibdi hina waxay bala ku dhigeen intay daacad iska dhigayaan be ninki ugu shakeeyayna xumaanta soo sameysay oo dhan ninkan he's not interested in that ruuxa adiga soo sameysay past gaada that is your past how was shakeeyayna saninka why muxuu ka garanaya muxuu inuu ogaado muxuu u faa'ideeyneysa aniga hadda ka horsanaa sameey hadda ka horqanaa sameey wax la isii qarabaysa adiga iska qadiisiine wax la isii ha wax la isii qarabaysa والله إله دين تيجي صار أنا أركي life أنا جاو أركي brother no good it's no good don't talk about your past أفكر mentality تدفيو يا وحيش حلم بكشكيو ده عدني ما كت هذا أيها they talking from here they wanna know relationship clear إن كل قلنا إسكره بنا أيها وحول بأقتها but that is the damage big damage yeah that is the damage waxa soo martay haka sheekeen ilaahay baan kugu dhaariyay ID waraasan kartaa dad kale waraasan kartaa waa la tashan kartaa laakin aniga ID idin sheegay waxa way don't talk about your past
ninka ha u sheegin pastiga marka waxa sameeyay isaga ma ku yaqaan horta no kumuna aqoon haddoo ku bartay hadda isla hadashan maybe 1 year ago waxa sameeyay haddoo ku bartay dhac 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 adiga markuu asaga ku bartay la ugu bilaaw maxaa noloshaad ku horeysay ma is aqoonne inuu jiray inuu sun jirmaad is ogeyn does he even existed you don't know ina adiga existing tahay ma ogo he doesn't know none of that deeqo even if they ask you tell him you don't have a right to ask me about my past unless you're feeling to tell him comfortable if you're feeling comfortable telling him from A to Z there's another case but if you want to and my advice is not do not talk about your past he doesn't have no rights whatsoever to ask you about your past because what's going to happen at the end of the day is he's going to judge you for that and he might just leave you for good and he might just even tell everybody about the bad side of your life and not the good side of your life because once you guys break up he got something against you you know he got a story to tell waru qaadu raadinaya markaas waru qaadan uu haya but if you don't tell him about your past he doesn't have anything he cannot say anything yeah you don't have to okay trust is another issue deeqo if he says he's a man you know let it slide it because you're not going to talk about your husband but men are different men of these days are different because asagani way somali mentality believes he can do whatever he wants and get married to a decent girl but in other way around it's just different if you tell the bad side of your story and then he might use that against you and that might be a threat to your marriage lifestyle and that's what I think too no thank you fam wallahi thank you very much just felt this to spit it out from my chest I got mad love and respect for all the Somali girls out there especially the single mothers wallahi they're strong I don't know I feel them like without them Somali would be nothing that's what I believe anyways at least Somali families boqolkiiba sagaashan single mamas or his grace so yeah I don't have a problem with them wallahi bla hasan ismaeil bundi sahib I felt it bro wallahi wadare wallahi bla inshallah idinkana wax igelinta wada gabdhaha walaalahaana maan toobigan ha ku qus qaataan ha ku waana qaataan yani wallahi noloshiin ina badashaan adduun is just 2 days sharaf darri sharaf xumo iyo magac xumo xumo ku tareeso wallahi ina magacaada ilaalisid horta number 1 priority nin iyo dumarba number 1 horta sharafta ilaaliya sharaftiina wax dhaawacay ka fogaada number 2 waxyaabaha qaar inaas ku qurtaan ma nafsadeed hadaan maanta aniga u qoro meelan u qalminte like come on ana isliidi soo ma laakin wana no ninkan iyo waxan a sheegaysan iyo racism iyo ethnicity gan kala dhanba aniga ka sareeyaa because they don't deserve me aniga ayaga mu u qalmo yani iyaga aniga ka sharaf badan when I put it that way the only person aniga u qalmo waa qof Soomaali ah waa qof diin leh waa qof dhaqan leh waa qof akhlaaqi adab leh waa qof mujtamaaada ku dhaxnool oo aan waxna laga soo sheegin qofka aniga ii qalmo that is the person I'm looking for and everybody qof walba sidaa soo raadinaya Soomaalida rageed oo aniga been isku sheegin saaxiibaya gabdhahan anaka qadka ka wada saarnay anaka ajnabiga u wada burnay runtu uma sheegno intan yarta ah hadlayo runtu u sheegay dad badan ka wada xun yihiin ina ka xuma ama ka xumaanin I'm telling the truth Soomaalina waxa iga bartay runtu ina afkayga ka soo saaro been miigu imaanaysan exactly how I feel mar hadda idin dhaartano inay aamintaan oo aan ku dhaho walaashay ama gabadheeda waxaas iyo waxaas uma quuro adiga hadda ku quuro ku necbahay hatta qofka necbahay waxyaabaha qaar uma quuro aniga maanta ilaahay rabbi raxmaanu ha igu keeni laakin walaashay meeshan ajnabi kala soo gashay la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim disaster adduu gudoonka markaas oo aniga bilaawday because the mujtamaa kala Soomaali lama qosli kartid familkaada familida kala oo kamid ka koran yahay gabadhaadi ba akhlaaq darro iyo asluub darro iyo sharaf xumo ku keentay
wax aanan garanayn inuu dhaqan u lahayn bay dhalaysa wixii ba adiga xidid kula noqonayo wixii ba dhigaad ee dhacanka soo galay like what the hell man intaas oo ka soo horjeeda aniga wiilashan ka khafiifina la dhaa kuwaas waaba kuwa tagay waaba kuwa guryahooda la dhacay xabsi la gelinayo diyuusnimo intay ka gaarteen naagihii cadaanka ee u wada ordeen ee wada galeen waa kuwaas cadaan kale la jiifo kuwaas maxaa kala hadlaysaa noloshay ka dhaceen sax no talk kuwaas no comments maba haqta muu qori because I don't care about them nin aniga iga weyn ama aniga ila garaad eh sidaana wax ugu sheegay gabdhaha markaa wax u sheegay dee my sisters waa gabdhaheeni waa gabdhaheegi waa walaalahay laakiin nin iyo nina islana hay sax fucking waa aan wax kugu sheegaya aqligaada wuxuu kusii ka socsax I'm not gonna talk about them I'm not gonna tell nothing marka arkana I'm not even gonna give them a word saaxib ma waaninaya xataa I'm not gonna tell them anything because waa nin waa nina ahay laba ninoo ragaan ahay saaxib If you don't think the way I think, that's your problem. But if you think the way I think, you should know what is wrong and what is right. You shouldn't be doing some fucked up things and expect everybody to praise you and tell you, bro, you're doing good, you're doing that. I'm telling you the truth, you're not doing no shit, sahib. Ajnabi maanta u gashay, see you later, cuz. We're not even family, sahib. Why? Why raggal ula hadlaya aniga? Why wiilash ula hadlaya, sahib? Waxa aniga garan waya, asagoo nin rag ah. Come on, my nigga. Come on, man. اني وحنا انت وحا اوردر ما شاء الله رقفي عن وجره خيار في انا كنت رقص صاحبتي با كنت حسن اسماعيل بنديده كمده قال لي ركرو بدنا كنت لكن اني توبي اني سو غلايو نين وما تلا غلو بيكوز نينك رق اني رق اسغن وانين رق مسخدي سو وحيسيسو يو نو تن وحيسيس او دمرك دي سو فولنربل يو نو وات اي مين دمرك ايغ واسك دمر they want in the cool cool you know what I mean like closure but this is wrong this is right in a beautiful way lakin nin marka ani aku suru suruna adiga wax ku sheega what the hell sah okay topic is dib noogu celishan again ani waxaan ku dhihi lahaa gabarey ama wiilow magaalada aad joogtid nin fiican wuu joogaa nina afrika u raadsanayaa iyo nin baa halkan u raadsanayaa iyo nin baa saan yeelayaa iyo kambaan yeelayaa iyo iyo ma jirto waa keenaysaa wuu sii soconayaa saaxib this is the new world saaxib asagoo xumaan kaaga tegin kor iyo hoos horto waa kii kaa tago ama keen ama iska daa magaalada aad joogtid nin fiican wuu joogaa ragga fiican meel loogu hagaagay leeyihiin masaajidda dadkan goorma idinkugu dambaysay ilaahay ka baqa kuwa qurbaha jooga oo nina u raadsanayna afrika ku dhahaya masaajidka aad gashaan goorma idinku dambaysay long time okay ragga fiican masaajidada joogaan masaajidday ku jiraan masaajidda haddaad taqtaan oo aa meel fiican taagan tahay ma weynaysid you will never waa helaysaa orda ku helaysaa weliba familo fiican haddaad taqaanid oo dhowrsoon oo gurigooda kasoo bixino akhlaaq laho edab laho sharaf leh waad helaysaa marka haddaa meel shiisho taagan tahay iyo club iyo bar iyo balaaybas haddaa taagan tahay mid kaloo balaaybas kula qasanaya la helaysaa maxaa isku oolaysaa do you expect nin sheekha inaad kasoo helaysid clubka that's a bad that's that what the hell adigoo club dhex taagan ma helaysaa nin wadaad eh oo 140 xafidisan no way saaxib ma helaysid laakiin adigoo masaajidka dhex taagan meeshii beedka ilaahay ku jirtaa ilaahay baana talada saarata ilaahayna uu ku siinayaa allah will guide you in the best manners wallah ilaahay meel fiican buu kugu hagaajinayaa laakiin don't tell me nin afrika ragga afrika gabdhaha u doonanaya gabdha ma doonanayaan gabdha ay abuse garayaan bay doontaan anaa runta idin sheegaya raggan afrika gabdhaha u doonanayo gabdha ay abuusaan bay rabaan gabdhay halkaa kaga istaagsanaadaan bay rabaan gabdhay niyadda ka dilaan bay rabaan gabdhay maskaxda ka dilaan bay rabaan ma rabaan gabar wax fahamsan ma rabaan dee oo iska dhicinayso xaqeeda taqaano oo gurigan ilaahay uu nagu wadasiiyo anigana xaaskii baan ahay adigana odaygii baa tahay ma wada dhaqanaa dhahaysa ma rabo miduu 200 u diro markuu rabona uu u tago oo hal mar la soo jeedo ilaa mar neefooda neeftiis halkan uu kusoo celiyo gabadhii labo bil kadib eba ku dhacdaba neef ee ku dhacdaba balaaybaas waxaasa la wada raadinayaa sax waxaas baa la wada raadinayaa niyo laakiin qof walba meesha uu joogo wallahi billahi wax fiican uu ka helayaa
لا أنا محايقة برا طيبة محا عبديو أنا محايقة برا طيبة خنطة إيقة برا طيبة سوما ضد بضم بحناقي والله I do not care what people think about me. والله قفل بسوء أنا إيقة أميسيني هاي it doesn't bother me. That's the last thing I worry. I got my uniform صح. I got paid every fortnight. I got paid. I pay my own bills. Okay? I pay my own shit. So what would I care about people? Bin Adam haiga gala aniga sah. Bin Adam haiga gala sah. Runta gibdaha walaalaha waxa idin ku dhahay falle waxa idin ku dhaama idin sheegaya walaashay waxa u qalmeenina idin sheegaya walaashay waxaan u qoorleen ba idin sheegaya. You know what I mean? It's just